hogaamiyaha aqlabeedda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa xilka laga qaaday sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta oo guddoomiyey kulanka ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka ee xisbiga Jubilee ayaa xilka ka qaaday Aadan Barre Ducaale. Waxaa kursiga hogaanka aqlabiyadda ee baarlamaanka loo doortay doorashadii 2013-kii ka dhacday waddankaasi Kenya, waxaana mar kale waqtiga loo kordhiyey doorashadii 2017-dii bilowgay bishan ayay ahayd markii uu Aadan Barre ka badbaaday qorshe la doonayey in xilka hogaamiyaha aqlabiyadda looga qaado kadib markii uu isbahaysiga haysta talada dalka Kenya uu isbeddelo ku sameynayey xubnaha hogaanka uu xisbigaasi leeyahay. Ducaale ayaa sidoo kale ah xildhibaan degmada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsiga saddexaad ee ugu awoodda badan dowladda Kenya marka laga reebo madaxweynaha Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hase ahaatee, hadda ayaa laga qaaday xilkii uu awoodda ku lahaa. Cabdiweli Axmed Qurane, Goobjoog, Muqdisho.